daawacan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga calandoon qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubaland oo ku kulmay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka halkaas ka furmaya dagaal geystay qasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay xildhibaanka golaha wakiilada Puntland oo doortay gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland aynu ku bilaabnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudan maxamed abdullahi farmaajo ayaa magaalada dhuusamareeb waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamulka jubaland xarunta madaxtooyada galmudug waxa kulan ku qaatay madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya mudan maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha maamulka jubaland axmed maxamed islaam axmed madowe kulankan ayaa ka dambeeyay dadaalo ay xalay wadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada galmudug Hirshabeelle oo ahaa sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madowe kulanka oo ah sanad kadib markii ugu horeysay ayaa waxaa looga hadlay dhameynta khilaafkii waqtiga dheeraa ee dhaxmaray filla Soomaaliya iyo Axmed Madowe ka hor iyo kadib doorashadii Kismaayo ee dhacday 22kii Agoost 2019kii ta oo dhalisay muran aad u badan qabada ku hor gudban furitaanka shirka madaxda dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada ayaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madowe waxaan hadii la dhameeyo khilaafkaas uu noqonayaa tilaabadii koowaad ee loo qaaday sidii uu jawi wanaagsan ugu furmi lahaa shirkaasi madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb halkaas uu dhawaan ka furmi doono shir u dhaxeeya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdu hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug madaxweynaha Puntland waxa garoonka ku soo dhaweeyay madax ka tirsan dawlad goboleedka Puntland waxaana loo galbiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxda dawladda federaalka ah iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxda maamulka Galmudug iyo shacabka reer Galmudug dagaal geystay qasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay dagaalkan oo geystay qasaaro kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay waxuna u dhixiyay ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ciidanka dawladda iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo howlgal ku jira ay dagaal isaga hor yimaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana dowladka degmada Diinsoor ka dhacay dagaal geystay qasaaro dhimasho iyo dhaawac dadka degmada Diinsoor qaarkood ayaa waxa ay sheegay in dowladka degmada ka maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab taliyaha ururka 104 afraad ee ciidamada dawladda qaybta lixdanaad Cali Xasan Cali taliye Carab ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaana tuulooyin dhowr ah ay ku sugnayeen Al-Shabaab ay isaga baxeen afayeenka maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah ay howlgalka ka fuliyeen deegaanka Wigli isla markaana dagaalka ka dhacay lagu dilay 4 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kalena ciidamada dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay wali wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab deegaanka ka tirsan gobolada Bay iyo Bokol ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa mararka qaar ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab ku qaadaan xarumaha ciidamada dawladda iyo kuwa daraweeshta ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed qasaar ka dhashay hoobiyaal lagu weeraray deegaanka Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose tiro hoobiyaal ah ayaa lagu weeraray xaafado ka tirsan deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka waxaana ka dhashay qasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hoobiyaal ku soo tuureen deegaanka Janaale isla markaana dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ilaa iyo 3 ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha isla markaana maamulka deegaanka iyo ciidamada ay u gurmadeen laguna daweeyay isbitaalka deegaankaasi 3 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay hoobiyaal ay Al-Shabaab ku soo tuureen gudaha deegaanka Janaale
قدوميها جنالة يعيدن كحوق دلك ايا اقر مدي شعبك كنسو ساري قريه اي وحيالة كسو قارتي سي لوغو داويبا اسبتالك ديغانك ايو يري قدومي نجح مجران فافاهن انتاس كدير او بحيي قدوميها قبل كشبالله هوسي هسايا شو مراركا قار ايا مدافي اي اسوي دارسدان عيد مدى امي صوم ايو الشباب وحا اي وحيالة كسو قارتا دادك شعبك اي كنول ديغانك جنالة ايو تولوين كدو دو xilwanaada golaha wakiilada ee Puntland ayaa doortay gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland maxkamadda sare ee Puntland ayaa Saciid Cabdi Muumin oo ku guuleystay gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland u dhaalisay xilkaasi Saciid Cabdi Muumin ayaa helay wareegii saddexaad ee doorashada 34 cod halka Maryan Axmed Cali oo ahayd wasiirkii hore ee haweenka Puntland oo la tartamaysay ay heshay 28 cod waxaan lagu kalaariyay hoolka baarlamaanka oo doorashadoodu ay ka dhacday xilwanaan dhan 62 xilwan ayaa cod qorsoodi ah u qaaday musharaxiinta tartamayay waxaana musharax la siiyay waqti kooban oo uu ku khudbeeyo si wax qabadkiisa uu uga hadlo iskadib Saciid Cabdi Muumin ayaa tilmaamay in uu xilka u dhaartay uu si hufan ugu shaqeyn doono umada uu matalo بسم الله وحنو مهد علينا يا ودونك بارلمانك ايو رمان قلها وكيلة الفردية وقيب حيوق الله يشوف ذا قليي انا ايمانتا اما يستران حفيزك دفاع حقوق آذنها دولة بونتلان سيدو كلا وحن مهد وعلنايا شرحين تا شرفت بضان يعني كتر تنعي حفيزك دفاع حقوق الآذنها سيقارا يعني كم هذا عنايا وحن أم هذا عنايا بمان مرت شرفك إيو صحفيين تا إيو هالوذان هذا شرفت بضان إيو قد يوهو قامنا إيو سيقاركا دورشادة ayaan si gaar ah u mahadcelinayaa sidoo kale maanta waa maalin taariikhi ah xafiiskan wuxuu u baahan yahay sida aad ogtihiin qof u qalma u dhawraadeega uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cadiyaa dastuurka iyo qawaaniinta kala dalka waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen kana soo bixi kara matali karana si sharaf lana idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la cadeeyo xuquuqul insaanka ummada Puntland ummada Soomaaliyeed iyo ummada guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeenan aynu ku noolnahay waxaan mahad sharaf leh siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo igu soo xusay ama igu soo daray u tartamayaasha liiska xafiiska xuquuqda difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland dhammaan madaxda baarlamaanka iyo mudanayaasha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinayaa maalintan taariikhiga ah ee aad soo dhammaystirteen muddadii sharciga ahayd ee ahayd inaad loo dhammaystiro kursigan si uu u guto waajibaadkiisa mudanayaal intaas ayuu noogu egyahay guud ahaan warkii caalamka inta aynu dib u kulmi doono dhammaantii isku duuban waxa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.